وتقلم مقيع ستان ما أخان هذا قبرت معرفة وإش أرقني وإش جعلاني وإش ميسني إذا هي الراضي كس أم القاضي يا أخي كيف يا ماذا ميستي ماذا ميستين قور عيب ما أها وكان أغيارينينا وكل التقينا قرب كذا التقنا إلا كين أوكي هل دهر تخذ النيسوسينا كبعدي واتقينا أوكي أبا لا إله دول شاربا إيه دول أبا دال إير للسار ما دال كرسكو قناكو يال لا إله إلا الله الباب في الدنيا أبو وحادي يا ليسا دال كرسكو يال عبر كاقا كوميال كودي لكن وحان سماني معلم بان كوريا دا إسبورتي جيركا الغبسة يا مركان إياراتو دال كرسكو مكاوان غوفي ريكرا إيه دول اي ورما ولا بحج هيا ولا في عيا انت ما عندك حاضر واحده بات ما جيران هيا سدي عادد اهين ها ايان كسوخنا هيا انن كاس مو جيدا ويل كان ها ها ديرا لا يرادا مركا وخي دنهيسا اسغا فوشيغي دورا مركا او دهر هذا هي حاجي شيخ شريف سودواو واند بها aniga mininkaaga waxaan u soo galay maanta muraad way muraadkeygana waxaan rabaa inaan helo aad maye i dhihin sooda gabarti aad qashay aan guur ka raba gacalkeediya i galay adna waxaan ka rabaa inaad i gargaarto war guurku ceeb ma ahe waxaan ku weydiiyey gabadheyda horta xagee ku arkadu aniga horta waxaad ogaanaysaa aniga dariisada kama imaanin ee albaab kan ka imid gartay waxaan leeyahay waajib oo inaad igu soo dhaweysid aad ii oran inteed ku aragtay iyo waxaas waayo akhyaaran ku soo watay maantana waxaan ka rabaa inaan muraadkayga ka helo war waan ku fahmay haye gabadhu waa la guusan karaa nin baan la guusan lahaa gabadheedu horta adigu xagee ku aragtay ku baratay waa raba waa ku arki waa ku caanshaqay ma jiro lacala shubaa kada ku arki dhaqankaaga bixine magacee sida xeerkee koo soo raac kuu say fatuura ma la dhaho alla wuu yaqaanaa ka warrama see way waryaahe dhegayso horta imaqal sheekada muxuma haye guurkuna ceeb ma aha haye gabadhuna waxay u joogtaa nin bay u joogtaa runtaada laakiin mid baa jirta haye gabadheedu ku siin maayo waayo horta baan waxaan u diiday dhoor dhoor nimo dhoor nin baan u diiday abadan calaf macalinka taa waxaan ogahay dhalinyarada maanta jirta dhaqan uma soo jeedaan horta baa leegu daalay gabadhaas waa leegu yimid waan sii diiday haddaba waxa waa gabadheeda aniga waa ku fadhiyaa iska jeefo fuji waayahay haddaba almaqla niman yahoo balmaqla gabadheeda haddii aan ku siiyo uma baahnin dhaqan xumo uma baahnin gabadheeda haddii aad tahay nin dhaqahaya ee asturaya ee nidaamkeeda ka soo baxaya waan ku siin karayaa haddaba dhegeyso gabadheedu waa jir jir waa waa vitamin jiros de jiros ha waa jiros waa vitamin malsa vitamin haaji ee footin timaadi subaxdi waxay ku quraacataa 2 kilo oo baara waa 20 kilo ka dhigeyna waa ka dhigeyna hadda warkayga maqal baastadu waa runtii ilaa inta shan saac meelahaas waxay cunaysaa kilo iyo bar 8 saac waxa 2 kilo siyeeda looga dhiga ana u shaqeysta ana u shaqeysta ana inta u dhan baaya ka ma yelin dimadeeda haday noqoto ana u shaqeysta maqal ma ku rabta waa ku raba bal lama yahay maqla ma ku rabta allah waa ku raba ma xumaa marka gabadheedi hadaa intaas ka soo bixaysid waan ku siiyay hasha waxna kama qabo bes walaal dadka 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 dadka
نبقى يسوي عانو الله عبوينا